بسم الله الرحمن الرحيم إن وحن بلابل إن عشر كيني شنال كون ساب سنة أنا قيبها هو سي كمبيوتر كا وكورس كي كساب سنة قيبها هو سي كمبيوتر كا وإي بلاس كاها إن وحن سوق هذا أنا أفر عشرة سوق هذا أنا كلمة وكي شنال واحد عشرة أنا أنقاذني إن أمان وحن أنا وفري قفل بو ومارتي إن أفك الصومالي وكو هذا معناها وكفى إيدي سكرا وأباهن إنه برتو كمبيوتر وكفى إيدي سكرا إن وحان مارت صدق أن صدقنا بقينا أن كلنا يوتيوب كا يو تيك توك لابد بوا صدقنا قفكي ربو انترستكو أه ومارت إن وكا مارت كفا إيدي سكرا إن وحان دياري بوك أو مارت كوساب سنة عشرة أو مارت بوكاس أو مارت أن صدى بعي قفكي ربو مارت بوكاس ويقصد البكرة ويقصد سكرا إن أصوغ لسو حريري مركا إن adu Soomaali joogo maaragtay in waxa waaye waan u dirayaa waan maaragtay in waan maaragtay in mesh u joogo markaas lagu geynaya soo marka in hadii 10 keen marka aan guda galno intaas waa iska hor dhaac iska ahayd in hadii 10 keen aan guda galno waxaan qaadanayna maanta damada board hooyada computerka ayaan qaadanayna hooyada computerka ayaa lahaa motherboard ayaa lahaa motherboard ayaa lahaa marka motherboardka وحوا وقبت ومهم سنة كمبيوتر كأولي هاي واست باك بون اوف ذا كمبيوتر ولا طبر كمبيوتر كوا مرك قيب بدن او ماركتي كمبيوتر كو باهن هاي ايا غلا سيده وحا غلا رام كا ايا غلا راندوم اكسس ميموري ميموري او ان قاده دونو ونص سوصدا انت ايو غلا رام كا وا تمبرري ستورج وا سيكمل غار ديتد لوغو هايا اما انفورميشن كا لوغو هايا مرك كمبيوتر استعماليسو اما فايل افورتو اما وح افورتو ماشي لو هاي واه انت مركز وفايل كاس ومارتي وكعسيني هاي اما بيج هذا اما وحرب هذا ماشي لو هاي والرامك رامك هو تمبرري مارتي ستورج واي حدي كمبيوتر قدامنا وحيابها سكو فرن ويدم معناها ويكالو مايا يعني دي تدو يلو ميسا بيكوز وتمبرري يعني انت وشدين يا كمبيوتر كا ونن فولاتايل واي حدي كمبيوتر قدامو wixii ku jiray way lumaayaan ma ku sii haynaayo marka ram ayaa leeyahay ram kas markuu wuxuu gala halkaan ayuu gala asna 10 aan ugu tigi doona insha Allah waxa kale oo gala CPU ga central processor unit ka maskaxdi computer ka oo ma arad calculation calculation ku ka dhacay markii wax maskaxdi waay oo calculation ka wax markaa rabto inaa u baahato meesha lagu calculate gareenay ama ma arad lagu xisaabinay si aad u hesho result ga ama waxyaabaha ku soo baxaya meesha ma arad lagu hayay waxa waay wa CPU ga iyo waxa ka dhacayeen CPU ga central processor unit ee laasna halkaas ay u gala wa chip waaye chip yar waaye oo halkaas u gala een asagana ma arkay motherboard ku gala waxa kale oo gala ma arkay wuxuuna leeyahay kale kuwan waxa la yiraahdaa expansion slot ayaa la yiraahdaa expansion slot ka waxaan waa slot waaye hada kan waxa la PCI slot ayaa la kan oo kale waxa gala video card ka ayaa gala iyo kaararka network card oo kale iyo way galaan marka een kaarar badan ayaa gala meeshan oo hadii aad u baahato hadda meeshaan oo kale aan waa maartay waxa galaayo in network card oo kale hadii boortiyadan oo maartay building ku ah oo ku dhisan maartay motherboard oo ku dhagan hadii ay ka halaaban boortiyadan waxa kale oo maartay ku dhagan motherboard boortiyada ay ku dhagan oo galaal fiilooyinka meesha ay ka soo galaan hadda kan oo kale codki waa u jeeda blue gun iyo maartay ay noocaas oo maartay midabkaas leh wasiina waxa gala codki ayaa gala kan oo kale waxa laga yaabaa inuu yahay USB inuu yahay laga yaabaa kan oo kale inuu yahay laga yaabaa in maaragtay in mid walba maaragtay wuxuu leeyahay in wax maaragtay fiila gasho ayuu leeyahay marka porti ayaa la ports ayaa la portiyadan hadii ka halaabaan oo kale waxa sameyn kartaa in porti kale aad soo gadato oo maaragtay kan waa kii lagu soo gaday computerka uu ku dhisan yahay hadii asaga uu ka halaabo ma la bedeli karo ma waxba lagu ma sameyn karo waa in a port soo expansion card ina soo gelatid card ina soo gelatid oo halkaan aad gelisaa haduu kan codka ka halaabo kale card cod ah ayaa soo gadanaysa halkaan ayaa gelinaysa haduu ka halaabo USB go kale halkaan video card haduu ka halaabo kale video card haduu ka halaabo video qaybta portiga video haduu ka halaabo kale video card ayaa soo gadanaysa halkaan ayaa gelinaysa soo marka motherboard waxaan dhigi karnaa waxaan u dhinnaa chips way waxaan u dhinnaa ujeedada waxa waa shaqooyin ayaa qabtaan waa mid walba shaqo gooni ayuu qabtaa inta waa battery waaye batterygan waa system battery waaye een kan waa bios ki waaye kan waxa la CMOS na waa laha meesha oo maaragtay godka ah waxa la CMOS jifka ku jirna bios ayaa laha
بايوس كاسين وحياة بدن على سيستم ك سيستم ك ديت ك سيستم كوليها لقى بدله باسويت ك سيستم كوليها إيه لقى بدله هدي أربط بوتس مار سيكون سيجا أو مار تمر كارت إنه ويندوز كشبته ماشي لقى بدله أو بوت أوردر ك لقى سمعه وحوى بايوس كوه جيب كاس أيا كوجو أسرع وحوى و ولا تايل وح مركا إن برك وحياة بدن أيا قال سو مركا ماذا برك وحدي كرنا دور مهم أيو كقاطع كمبيوتر ك وحا كلو باور كو كله موجود ده في هذا باور كمشه سايي كشه سو مركا ان waxaan dhig karnaa maada boorka waa door muhiim ah ay ka qaata waxaan odhanow waa boortiyal waa sou marka maada boorka waxaan dhig karnaa waxa waa waqibtu ugu muhiimsan ee computer ka dhan sharxaad isla fiirino wuxu kullay damada boor is the personal computer components waa qayb kamid ah computer ka dad actis wuxu u taagan yahay as the backbone wuxu u taagan yahay laf dhabarta ee computer ka ayuu u taagan yahay for the entire computer system dhammaan computer ku dhan ayuu wax u yahay laf dhabar ayuu u yahay sometimes colored waxa lagu magacaaba system board ayaa lagu magacaaba system board waa dhig karta motherboard waa dhig karta it can just large flat circuit board waxyaabahan uu ka hadlayo waxyaabahan ku dhagan ayaa waxa la hayaa maarati in large circuit board waa waxaan u dhan u jeedin waa maarati in with a chipsis wuxuu leeyahay chipsis koona laga wada waxaan ku dhagdhagan oo dhan chipsis waa shaqooyin gooni ah ayay qabtaan ana ada wuxuu ku leeyahay ana ada electrical components iyo waxyaabo dab ah oo maareeyay oo fiilooyin ah ayaa gudhiisa ku jira oo maareeyay motherboard-ka oo shaqooyin qabta marka wuxuu ku leeyahay some components are soldered u ku leeyahay qaar koodna waa lagu dhalaaliyay amal ayuu ka wadaa oo kuwan oo kale ah saas uu ka wadaa directed to the board-ka ayay kor maareeyay solar ah lagu dhajiyay si lagu dhalaaliyo oo kale ay ugu dhagan yihiin sidoo kale kuwan oo kale jibsiidan oo kale to the board because some components connect to the board by using slots and sockets qarkoodna waxay u galaan ugu leeyahay ay u galaan u dhahay in marat expansion card ahaan ay u galaan kaarka inaan soo gadato ayaa gelinaysa slot ahaan oo u galaan socket ahaan oo u galaan marka qaybahan oo maaragtay in slot ku waqwana meelahan oo maaragtay wax galayaan aya slot dhaha socket na wal dhaha meesha si maaragtay oo u galaayo maaragtay CB u galaayna socket aya la soo marka intaas u rabaa inuu ku sharaxo motherboard-ka marka motherboard-ka waxaan dhigi karnaa door muhiim ayuu computer ka qaata waana maaragtay waana backbone is the backbone wala dhabarta computer-ka waa hadii wax ay ka halaabaan motherboard-ka computer ma ku shaqeynayo soo marka fahanka guud fahan motherboard wuxuu yahay hadii lagu weydiyo waxa leedahay is the backbone of the computer waa waqabt u muhiimsanad ee computer-ka laf dhabarku ah soo marka waxa badan gala waxa gala leeda RAM-ka ayaa gala CPU-ga ayaa gala video card-ki ka in muxuu la port-yadi dhan waxay ku dhagan yihiin maaragtay in motherboard-ka naftigiisa wuxuu sii gala system unit-ki aan soo qaadanayno oo weyna oo casharka kood aan ku soo qaadanay gudhiisa ayuu ku jiraa waa dhabarka dambe oo port-yadan waxay ka soo baxayaan dhabarka dambe oo system unit-ka aan qaar ka dambe oo system unit ka fiilooyinka meeshay galaan ayuu abortiyadan ka soo baxayaan motherboard-ku wuxuu ku dhex jiraa marka system unit ka ayuu ku dhex jiraa soo marka maanta waxaan baranay motherboard ayaan baranay asharka maanta aan qaadanay theory-ga ahaa motherboard ayaan ku baranay soo marka fahan motherboard-ka muxuu yahay system unit muxuu yahay asharadan soo qaadanay input output device muxuu yihiin software and hardware muxuu yihiin hardware muxuu yahay hardware waa soo sheegay wuxuu yahay wax anything you can touch waxa taaba karto hardware oo physical ina taaba karto software waxa gudaha computer ku jira waa ayaan dhahay input device and output device kan waa soo qaadano aha printerada iyo speaker-ki waxaan dhahay output devices waa ayaan dhahay waxaan kala soo qaadanay mouse-ki iyo keyboard-ki iyo kuwaas dhan waxaan dhahay input device waa magi iyo scanner-ki waxaas dhan aan soo qaadanay waxaan dhahay hadii aan refusion sameeyo casharka aan soo qaadanay een waxaan dhahay waa out and input devices ayaan dhahay soo marka een maanta waxaan barnaa motherboard ayaan barnay hadda waxaan sameeyna laabka ayaan sameeyna oo casharka hore daba socday een hadaan furno kale waxaan sameeyna folder oo demo lagu magacaabo ayaan sameeyna hadaan isla fiirino file explorer ka ayaan furnay waxaan tagayna documents ayaan tagayna qaybta bidixda demo ayaan sameeyna waa kana mujeeda folder-ki demo ayaan sameeyna marka waxaan sameeyna folder-ki gudhiisa aya waxaan ku dhex sameeyna file ayaan ku dhex sameeyna waxaan leena marka right click folder gudhiisa right click ku sameeyna new aan tagayna text document aan tagayna text document marka waxa waa kan waa file waa
waxba ku qoran kartaa faylkan. Maxaan u bixinaynaa test ayaan u bixinaynaa. Test ayaan u bixinaynaa, double click ayaan ku sameynaynaa oo sii furaynaa. Waxaan leenahay salaamu salaamu alaykum. Waxaan leenahay asalaamu calaykum. Soo marka file marka waxaan baranay marka hadda waxaan baranay folder sida loo abuuro, sida file lagu dhex abuurana waa baranay, oo file lagu sii dhex abuurto haddaa rabto inaad wax ku qorato waa baranay. Soo marka waxaan baranaynaa hadda sida loo save gareeyo ayaan baranaynaa, filekii sida loo save gareeyo ayaan baranaynaa. Waxaad tegaysaa marka filek wax ku qorato, file walba oo wax ku qorato qaybtan waxaad tegaysaa, file ayaa tegaysaa. Marka inta imaad wuxuu ku leeyahay save and save as, labadaas laba micno ayuu kala fadhiyaan, waa inaad fahamsan tahay. Save maxaa waay? Save waxaa waay meesha hadda uu ii yaalo oo maaragtay demo edit filekan ayaa dhihi kartaa. Fiiriya meesha hadda uu ii yaalo filekan oo folderka demo ah aan ku dhex sameeyey igu save garee ayaa leedahay filki. Marka inaad save gareyso waa qasab, haddii aadan save garayn uu kaaluma. Haddaad aan close dhaho datadeedu way lumaysaa, laakiin haddaad save garaysato xogtaadu waxay kugu jiraysaa meeshii aad ku save garaysay. Laakiin haddii aan safe dhihin, hadda cancel loo fiiriya, wuxuu dhahay fiiriya cancel aan leeyahay, wuxuu ku leeyahay marataa inaad save garaysato, marataa warning ayuu ku siinaa. Fiiriya wuxuu leeyahay marka do you want to save changes, changes-ki aad sameysay wixii aad qoratay inaad save garaysato, marataa fiiri option-ka ku siinaa save marataa ama don't save marataa i cancel. Cancel haddaan wax kusii qoreyso waaye, don't save haddaan dhahana wuu tirtirayaayo, waxaan aan qortay dhan way iga baxayaan. Laakiin safe haddaan dhaho wuxuu ii dhigayaa fiiri meeshii aan rabay ayuu ii dhigayaa. Soo marka waxaan rabnaa inaan barno marka, waxaan baranay marka safe haddaan dhahno wuxuu ii dhigayaa meesha hadda uu igu jiro ayuu ii dhigayaa. Safe asna wuxuu ii dhigayaa option ayuu siinayaa, wuxuu leeyahay war xaggeen kuu dhigaa, tan kuu dhigaa uu leeyahay. Fiiriya haddaan click siiyo fiiri pager ayaa isoo baxaya. Wuxuu ku leeyahay marka xaggeen kuu dhigaa, ma waxaan ku dhigaa new folder-kan ayaan ku dhigaa, ma waxaan ku dhigaa disk PC ayaan ku dhigaayo, kadib desktop-ka ayaan ku dhigaa. Fiiri haddaan rabo maxaan ku dhigaa desktop-ka, maan ku dhigaa download-ka, maan ku dhigaa folder-kan download-ka, documents-ka waxaan dhan waa profile-kayga waa inaan leeyahay, document-ka ana iskale, waxaan waa folder-ada oo by default-iga abuurma markii user la create gareeyo, folder-adu ku abuurma oo adiga profile-kaaga ah waa. Soo marka meelaha wax dhiganaysa waa picture koo kale picture-ada ayaa dhigtaa, documents koo kale documentiyada ayaa dhigtaa, download-ka wax markaa soo dejisato kale application markaa soo dejisato download-ka ayuu toos kugu dhigaya. Oo markaa application soo dejisato ama software soo dejisato wuxuu ku dhigaya download-ka ayuu ku dhigaya. Soo marka download folder-ka maan ku dhigaa, desktop-ka maan ku dhigaa ayuu leeyahay. Marka waxaan leenahay desktop-ka noo dhig. Fiiriya desktop cancel, waxaan rabaa inaan intiso waxaan fiiriya desktop-ka. Waxaa lahaa meeshaan banaan ayaa desktop-ka la dhahaa, meeshaan banaan hadda filekan oo test meeshaan ima yaalo. Fiiri wax test ah meesha ima yaalo, kana yaalo kanna waa folder, kaas waa folder, kaas iska dhaaf file ayaan rabnaa. Soo marka waxaan leenaa file-ka ayaan tegina saan u save gareyno, safe ma dhaheeno, waxaan leenahay meel kale noo dhig. Safe as ayaan leenahay, safe as waxaan leenahay desktop-ka noo dhig. Waxaan leenaa marka magacaan test waa mujadaa safe ayaan leenaa, kan waa iska kansalaynaa marka mujadaa. Marka hore muxuu intuu noo yaala demo-ga ayuu noogu jiray, kan ayuu noogu jiray. Haddaan kan furno fiiriya meeshaas ayuu noogu jiray folder-kan demo aan shalay abuurnay, casharkii aan qaadinaynay gudihiisa aan ku dhex abuurnay mujadaa. Marka waa ka koobiyeynay folder, waa koobiyeysanay. Marka waxaa la rabaa option badan inaa faylasha inaa meelo badan aad ku save garaysan kartid in aad baratid ayaan rabna. Haddaad rabto maaragtay folder inta u samaysata ku dhex abuureysa, haddaad rabtidna USB xataa aad gasha karta oo banaanka ka ah. Haddaad rabto faylka inuu kombiyuutarka inuu ka halaaba ka cabsanaysid oo adhowdi faylkii aad weysid, waxaa samayn kartaa USB oo ka banaanka ah ayaa ku save garaysan kartaa. USB-ga xaggee laga xagguu ka soo baxaya? Wuxuu kaaga soo baxayaa disk PC markaa dhahdo, halkan ayuu kaaga soo baxaya. Markaas waxaa leedahay waa furaysaa sida kan oo kale, ayaad double click siinaysaa kuwa hard drive-ki waay, kadib markaas ku save garaysanaysaa. Soo marka maxaan baranay maanta sida file loo save garaysto ayaan baranay. File sida loo save garaysto, laba option ayuu ku siinayaa, inaa meeshii uu ku yaalay aad ku save garaysato, iyo in meel ka baxsan oo ka banaanka oo meel kale ah in filekii
أديت أني فايلو كله مايكروسوفت وورد هذا سبريشيت كا هذا إكسل كا ده حسابات الوقر تدور وهذا ساس أي لو سيف جريستا مرك ما أنتوا حام برني إن سيد فايل لو سيف جريستا أيام برني عشر كلمات تسعين كسوكي منا. السلام عليكم ورحمة